بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بملك شو جنود على الكجوكتان ومركلة إيه أيرو تي في وفول با مقام كي مرتبة دي ساعة يعني كو سلامينا وبرنامج أنو كجاهل لنا حالة دي هي جدا بيجي السياسة دا ذلك سوماليا برنامج كوا حايو مرتيا وساسو دا كو عسبين بروفيسور قاسم إمسي فارح وآد أفلان قيا أرماها جيس كافريكا لقالها سياسة دا يدقنكا aan mudane waxaan kugu soo dhaweynayaa Aero TV soo dhawow waan ku dhawahay aad baad u mahadsan tahay Faisal Corona iyo dhammaan asxaabta shaqaysa aad baan idin salaamayaa iyo inta badan waa hagaag ku soo dhawow mar kale dabcan waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo dhowr su'aalood oo runtii muhiim ah oo ku qotoma siyaasadda xaaladda hadda taagan ee Soomaaliya marka koobaad muxuu taarnaa ama uu ka dhignaa safarkii ra'iisul wasaaraha محمد حسين روبله او كتغي ودنكا اسوتغا اماراتكا عربتا بسم الله الرحمن الرحيم هرتا وحو دابنا iyo waxa ay jeedadu ahayd iyo waxyaalaha sadan waxaan u maleeynaa inay tahay qofka weydiinaya iyo qofka uu weydiinayo labaduba ma ay oga sababtoo ah wixii wax maltahan bay u eegeen oo yara qarsoon dowladnimose wixeedu waa wax mar walba banaanka yaala wixii dowladda xageeda ka qarsoon waa waxyaalaha ah tabaha iyo nidaamyada ay waxyaalahooda sirta ah ku sameystaan dowladdu ama cilaaqaadyada maarta aad u sirta ah oo kaleeto waxyaalahaas baa la yar qariyaa laftigoodana weligood lama qariyo laakiin markii hawsha la fuliyo oo la dhameeyo kadib waxaa la gaaraa xilli wixii la kashifo xataa hadday khiyaano aad u weyn xataa ahayd adduunka caadiga ka tahay taasi ra'iisul wasaaraha marka safarka uu ku tegey dalka isutaga imaaraadka carabta waxa weeyaan horta dhowr dhinac walba marka laga eego waa arrin runtii gaf ah haddii dhinac walba laga eego maslaxad kasta haddii laga eego haddana waa mid keenaysa qulqulad macnaha ah dhibaato keenaysa waxayna u tahay sida tan soo socota waxay tahay marka ugu horeysa haddii madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu meel tegayo horta waddanka uu tegayo inta uunan tegin ayaa waxa uu ka hadlayo ama ay ka wada hadlayaan waa inay noqdaan wax horey loo soo bisleeyey oo markaa sidee horey loogu soo bisleeyaa masalan marka uu ra'iisul wasaare waddan kale tegayo waxaa la rabaa shirkaasi si uu shir rasmi ah u noqdo waxyaalaha laga hadlayana si ay miradhal u noqdaan waxaa marka hore la diraa heer waxaa jirta mararka qaarkood marka xasaasiyiin laga soo bilaabo agaasimaha agaasimaha la diraa marka hore oo agaasimayaasha soo shira markaas kadib waxaa shira xogayayaasha joogtada ah ama agaasimo guud sida loo yaqaano ayaa arrintaas soo dhiraandheeriya oo ka soo hadlaa kuwa ay quso wasaaradda difaaca tahay oo markaas kadib ay soo shiraan ayaa kadib waxaa shiraya haddana wasiirada heer golo waxaa la dhahaa shirka heerka wasiirada shirka heer wasiirada marka ay soo shiraan oo arrintii hadda isla soo dhigaan oo ay soo falanqeeyaan oo soo jaagooyaan ayaa kadib waxaa tagaya ra'iisul wasaare ama madaxweyne marba kii loo markaas hawsha ku habboon oo siba shaqooyinka waaweyn oo cilaaqaadka adduunka marka ay tahay waxa weeye waa madaxweyne oo siba nidaamka soomaalida ah marka uu halkaas tago waxa uu u tegayaa arrintii inuu dulmarkood ku sameeyo iyadoo ay dadkiina ay warbixin soo siiyeen oo wasiirkii kulli warbixinta soo siiyey arrintooda ay ka dhaadhacsan tahay kadib ayaa waxaa la rabaa markaas waxuu samaynayaa meeshuu tagayaa si uu arrintii ay heer madaxweyne uga wada hadlaa labada madaxweyne ka wada hadlaya sidaan sidaana lagu soo taliyey aqoon-yahanadii khubaradii kulli saana kusoo taliyaan haddaba sidaan ma ku wada ansixinno ha ahaan ku wada ansixinno ama ma wada ansixinno oo waxaa laga kala bedbedelayaa wax tacdiilaad waxbaad dib habeen lagu sameynayaa haddii la isku waafaqo markaas halkaas madaxweynuhu u tegayaa saxiixaas iyo arrintii inuu ansixinkeedii uu tegayaa ra'iisul wasaarahan sidan laakiin shir kusoo booda ah oo dhaqso kaalay hadda ii imow ah arrinkaasi adduunka kama dhacdo haddii aynan xaalad degdeg ah marka intay dhacdo xaaladaa degdegta ah
aan markiiba la xalinayn. Markaa laftigeedana waa inay la socdaan khubaro waaweyn oo arrintaas jiraa. Marka arrintaas sidii ay u dhacday, iska soo booqo oo xaafad iska tagtay noqonaysaa. Halkaas waa qalad weyn. Qaladka kale oo ka weyn marka taas waa heerka nidaamka dawliga ah. Nidaamka dawliga ah marka waxaa ka mid a waxaa la dhahaa hayraa in ay qofka oo darajaad kala sareeya ay ku wada shaqeeyaan shaqaale iyo kulli madax iyo inay kala sarreyn leeyihiin. Kala sarreynta ay leeyihiin ayaa wax walban ku fulaan oo dowladnimada qorku shaqataan. Marka qofku waxaa la rabaa inuu maaragtay xogayaha joogtada inuu wasiirkii la socodsiiyo, wasaaradda la socodsiiyo, wasiirkii marka inuu wax uu sameynayo dhan ra-iisul wasaaraha la socdo, ra-iisul wasaaraha marka waxuu sameynayo inuu madaxweynuhu la socdo, sidaasaa la rabaa. Waayo madaxweynihii macnaha marka wadamo dibadda la tagayo arrin dibadda ay tahay, madaxweynihii waa in laga helaa arrin ah ansixin, macnaha in halkaa la aado, in halkaa la aado waa inuu ogolaanshaheeda helo. Marka kaleeto ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii laba shaqo oo waaweyn bay isku hayaan oo hal xaafis, markay wada hayaan hadduu mid subax iska dhaqaaqo waxaa weeye hadda waa waali, taas ma ahan caqli binaadan oo maskaxdiisa ay maskax binaadan wax soo geli kara, xataa maaha iska dhaaf heer nidaam iyo heer dowladeed. Waxaas inuu madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu waa inuu tallaabo kasta oo uu qaadayo iyo warqad kasta oo saxiixaya uu madaxweynuhu la socdo oo ogaado weeyaan. Waa gartay. Dabcan dad badan waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maadaama xurguf siyaasadeed ay dhex taalla, imaaraadkuna uu qeyb ka yahay wadamada inta badan lagu tiriyo inay bulshada Soomaaliyeed cadaadiyaan xagga siyaasadda. Su-aasha ma maqlin haddaad markaa bal codka isaga waxaa adiga waxbaa kugu furan. Dabcan dadka kusoo wacaya iska go, dadka kusoo wacaya iska go. Su-aasheyda waxay tahay maad maqlaysaa iminka? Cod ma jiro, codka waxbaa kugu furan, waxbaa adiga kugu furan, iska go, iska go, waxaa kugu furan, iska xidh. Ma maqlin. Maad maqlaysaa iminka? Wax yar ii kaadi. Inaan ku soo noqdo unbay noqonaysaa. Wax yar ii kaadi. Waa ka xunnahay, cilad farsamo ayaa yar jirto oo xagga Professor Qaasima. Dabcan barnaamijka aynu ka hadlayno waa barnaamij aan kaga hadlayno xaaladda guud ee siyaasadeed ee uu marayo dalka Soomaaliya iminka. Waxaan la socnaa isbedello badan ayaa socda, waxa socda doorashooyin ayaa socda, arrimahaasi oo dhan oo qeyb ka ah dabcan. Kusoo dhawo Professore. Waa ku maqlayaa, soo dhawow, waa ku maqlayaa, ku soco, soo dhawow. Hello. Waad maqlaysaa? Hello. Waa ka xunnahay, cilad farsamo ayaa jirta. Dabcan oo kusoo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar noo dulqaata. Halo, asalaamu calaykum. Waa kaga, waad maqlaysaa. Su-aasheeda waxa weeye dadka waxaan ka cudur daaranaynaa cilada farsamo ee yar jirto xagga netka. Su-aasheeda waxay tahay mudane, dabcan dad badan waxay ka hadlaan ama la og yahay khilaafka kala soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo mid siyaasadeed ah, aanu ahayn mid shaqsi, iyo dowladda Imaaraadka oo inta badan baritaarta ama inta badan xagal daacisa siyaasadda Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaaraha inuu Imaaraadka tago iyadoon wixii labada waddan ka dhexeeyey aan qaab dowladeed looga heshiinin, dad badan taabay ka masuugsiin. Adigu taas sida waa aragtaa? Arrintaas waxaa weeye waa sidaas ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta u aragto. Waxaa jirta khilaaf weyn baa meesha ka dhex jira, xafiiska madaxtooyada ka jira. Arrintaas hadda khilaaf way dhaaftay. Waxaa weeyaan laba dowladood baa meesha ka jirta hadda. Waa laba dowladood oo isu xoog sheeganaysa oo dagaalamaysa meesha ku jirta. Arrin siyaasadeedna ma ahan, oo arrinkaas siyaasad ma dhihi karno. Waa arrin shaqsiyadeed. Waa shaqsi doonaya oo isximinaya. Waa
laba qof oo isxuminaya oo isku kacsan oo ishaysta ayagu siyaasad marna waa shuqul kuma ay lahan. Haddii ay siyaasad shuqul ku leedahayna waa xuminta oo ah qofkan meesha ka tooray. Marka arrintan waxa weeyaan arrintaasi mudday soo socotay, inay intaa soo socotana run ahaantii ma ahayn. Waxa weeyaan waxaa la rabay in macnihii madaxweynaha isagu waxa weeyaan waa head of state baa la dhahaa, waa madaxa qaranka oo dhan weeyaan. Madax meel ka sarreysa oo la taabtaana ma jirto. Ra-iisul wasaare waxa weeyaan waa qofka keliya ee dowladda ku ugu sarreysa, waa qof keliya oo lasoo magacaabay oo qof soo magacaabay oo qof u wakiishay hawl. Baarlamaanka oo dhan waa lasoo doortay ama lasoo xushay, madaxweynaha waa lasoo xushay, maxay to ra-iisul wasaare, laakiin madaxweynaha ayaa yiri kana wayla shaqaynaya. Intaa keliya weeyaan macnaheedu. Marka ay saas tahay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaa ku qasban yahay awooddiisa, awoodaha waxa kala qeexaya dastuurka, laakiin awoodihii dastuurka isagoo kala qeexayo laftigeeda baa haddana waxaa meesha aan ka marnayn. Madaxa sare waayo waa qofkan, marka go'aanka sare yaa leh ninkan. Waxay tahay marka inuu isaguna waxuu sharci leeyahay uu tuso uu dhaho arrintan iyo arrintan waan ku takrifalayaa saana u sameynayaa, waayo sharcigaas ay ogolaanaya. Marka uu la ogaado uu sidaa u sameeyo, marka waxaa meesha ku jirta dagaal. Waxaa ka jira meesha ah in haatan laba dowladood ay meesha ka dhisan tahay, waana qorshihii ay dowlado badan oo dowladaha carabta iyo dariskeena ah ay mar hore ku talamayeen oo ay hadda soo gaareen. Oon dhowr jeer meeshan ka sheegay oo ah midka Liibiya lagu gogooyey oo waddamo badan saa loogu galay. Liibiya iyo Yaman baa cashar unoo ah, siiba Liibiya kaayago si fiican isku duruus baan dhigannaa, isku loox baannahay, meel bay haatan nagu wada joogtaan Liibiyan soo gaarnay. Wayahay qodobka labaad baan u geli doonaa dooda ah, laba dowladood baa jira, barnaamijkeena dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qodobkan labaad waxa weeyaan xilkii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama uu lamaaday xillina ay kasoo wareegatay goortii uu xilka ku ekaa, arrinku iminka wuxuu u muuqdaa ama dad badan ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha tallaabooyinka siyaasadeed uu qaadayo, heshiisyada uu gelayo, safarada uu samaynayo waa wixii uu madaxweynaha qaban lahaa. Adigu arrintaas sidee u aragtaa? Waa saas weeyaan. Waxa weeye horta madaxweynuhu marka xilligiisi uu dhammaado, dastuur kasta oo adduunka ka jira oo kan Soomaaliyeedna uu ku jiro, ma ahan madaxweynuhu xilligaaga dhammaada albaabka ka bax, ma ahan. Waxa weeye madaxweyne kasta waxa uu ka baxayaa xafiiska marka madaxweyne kale lasoo doorto, oo lasoo doorto keliya ma ahane uu aqbalo, oo aqbalo keliya ma ahane uu la dhaariyo, oo dhaarta marka uu qaato kabacdi markaas uu haddana ku wareejiyo madaxweynahan kale wixii uu qabtay iyo waxay tahay warqadihii faylashii ku wareejiyo. Markaas kadib oo gal walba lagu wareejiyo ayuu isaguna madaxweyne rasmi ah noqday, kan kalena markaas madaxweynenimada ka baxay oo madaxweynihii hore. Sidaas si la mid ah ayuuna wasiirku yahay oo qof kasta yahay, jagooyinku saasay u kala sarreeyaan. Laakiin haddii la yiraahdo mid xataa madaxweynaha iska daayay wasiirka, haddii la yiraahdo xilligiisii baa dhammaaday, hadda wasaaraddii marka ma joogsatay, ma shaqaynaysay, ma la xiray wasaaraddii, dowladdii oo dhan in la xiray oo la gabagabeeyey bay la mid tahay in la yiraahdo madaxweynihii hadduu xilkiisu dhammaaday meeshu ka baxay. Waxaa kuusoo haray marka arrinta iyada ah, marka arrintii arrin xoogaa ceeb weyn bay adduunka haatan aan kala kulannay, oo ilaan war kasta oo la yiraahdo waana la tarjumaa, luqad kasta lagu tarjumaa wuu socdaaye. Waxa weeyaan ra-iisul wasaare roob leh, waxaa naxdin ah hadalladii uu ayaamo dhexe ku hadlay oo ahaa inuu barxad lasoo fariistay madaxweynihii hore ee xilligu ka dhammaaday ayaa qasr nagu wadaa. Marka waxaa isweydiin leh, madaxweynihii hore hadduu yahay, hadda waa mid hore wuu dhammaaday wuu tegay, hadda yaa ka madaxweynaha wada? Haddii uu dhahayo marka anaa ka madaxweynaha, adigu sidee ku timid? Maxay too qaabkee ku soo gashay oo madaxweyne ku noqday? Maxaa dastuur ah, maxaa jiraysta? Hadduu leeyahay marka asaga igu wareejiyeyna, madaxweynuhu xaq uma leh inuu qof ku rabo ku wareejiyo. Taas waa madaxweynaha dambi ku gelaya inuu qof ku wareejiyo awooddiisa, waayo awooddan shacabka u dhiibtay, awooddii uu shacabka u dhiibtay waa inuu asagu ku shaqeeya. Haddii ay si uun tabar ka noqotay u yiraahdo ma shaqayn karana oo iscasilana,
inuu sugo ilaa madaxweyne kale laga keeno waa qasab inuu iska taga ma ahan inuu jiraa waddayda qof baan ku rajeynayaa waaba dembi baa taasi oo tiriso ya asaga madaxweynaha dembi loogu qabsanayaa taasi haddii uu jiraa marka ra'iisul wasaaruhu waa laygu wareejiyey haddaba wixii qaabka in lagu wareejiyaa dembi ahayd goormaasan lagu wareejiyey sideesan lagu wareejiyey waxaasoo dhan in laga hadlo weeyaan waxa ku saaray marka inuu yiraahdo haddana madaxweynihii hore oo madaxweyne la'aan weeye waddanka oo adiga see ku dhalatay adiga haddii kii ku keenay meesha kusoo magacaabay meesha ka baxay hadda adiga kasii horreeyey oo kasii baxay weeyaan ma ahan marka noocaas waxa kaloo arrin kale oo aad u khalada oo dadka lagu jaawareeyey waa waxay tahay in la yiraahdo madaxweynihii baa inqilaab sameeyey arrintaasi waa arrin nooc ka hadda si loo fasiro ma leh waa macni way dhaaftay sharci la'aan iyo way dhaaftay waa arrin heer waali ah weeyaan ama heer daandaansi iyo gardaraysi ah marka madaxweynihii haddii uu xilkii ka dhammaaday macnay madaxweynihii in la yiraahdo wax inqilaab buu sameeyey madaxweyne inqilaab waxaa lagu sameeyaa in madaxweyne macnaha la inqilaabo laakiin madaxweynuhu hadduu wax inqilaabo yuu inqilaabay isagu marka ila isaga meeshii lagu inqilaabayaba jooge isagaa la inqilaabaya isagaa wax inqilaabaya taas waa mid midda kaleo meesha ku jirta waxay tahay waxaa jirta meeshaas meesha ay marka macnihii kuwa mucaaradka iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka keeneen waxa ay tahay waa qodob siyaasadda guracan ku jira siyaasadda qaldane guracan qodob ku jira weeyaan qodobkaasay halkan u adeegsadeen laakiin macalasaf halkan kuma habooneyn meel kale inay ku haboona ayay ku haboonaan lahayd hadalkaas wuxuu yahay waxa la dhaho reverse language reverse language waxa weeyaan waxbaad rabtaa ama damacsantaa inaad samayso ama waabad samaysayba wixii aad samaysay ma intaadan samaynin intaadan wixii samayn xumaantii aad damacsanay intaanad samayn baad qofka ku eedaynaysa asaga markaad ku eedayso oo ku shabayso oo ku dhejiso kadib baa adigu samaynaysaa markaad samayso khalaas kiibaaba hore horaanba u sheegay baa leeda marka reverse language oo political system ah oo conversion political systemka ku jirta it doesn't mean in qof macnihii inqilaab loo isticmaalo meelo yar yar oo hoose oo mathalan waxyaalaha ah conspiracyga la dhaho mu'aamaraadka ah oo qof o qof hebel baa la dilay qof hebel baa xagga la mariyey qof baa la xiray waxaa in inta la abuuro haddana qof lagu eedeeyo intaa ka horna la sii eedeeyo qofka taas bay ku qaldahayaan laakiin waxa weeyaan siyaasaddu saas ma ahan waxa weeyaan taas waa siyaasad kumuufays wayahay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa maanta kaga hadlayna xaaladda guud ee siyaasadeed ee soomaaliya dowladnimada marka laga hadlayo mudane brofesor khasim ra'iisul wasaaraha markaanu nimaano wasaaraha muddo kooban ayuu siyaasadda soomaaliya ku jiraa inta aynu ka ognahay mudanaha ra'iisul wasaaruhu isagu dowladnimada maxay oga dhigan tahay miisaanka ay dowladnimada u leedahay maxay tahay midda kale xilka loo igmaday ra'iisul wasaaruhu ee qeexan waa maxay wallaahi arrinta iyadaa markaan runta ka sheego anigu hadda ra'iisul wasaare maxamed rooble keligiis ma eedaynayo waxaan la eedaynayaa maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha labaduba eeda way iskula jiraan waxayna iskula jiraan rooble nin siyaasad ku tala galsanaa ma aha waa kusoo boodo waa qof dariiq laga socoto ee la yiri horey meesha ka qabo qofkan bini aadanka marka uu meel uu wax shaqo qabanayana waa inuu shaqadaas usoo diyaar garoobaa sanooyin badan oo badan inuu kusoo dhex jiray oo la socdo oo meeshay hadda marayso uu kala qabsan karo laakiin qof oo qof mukul nool un in layska istaajiyo meesha waa dhaqanka hadda lagu cusub oo maxay tahay dowladdan hadda jirta oo ay ugu badan tahay dowladihii ka horreeyeen lahaayeen waa qof un mukul meesha in la taago bis arrintaas iyadaabuu ku yimid ra'iisul wasaaruhu oo ah kusoo booday ah waxaa jiray marka dad diyaar ahaa oo qaban karay oo meesha la socday madaxweynuhu asaga ayaa qalad kale marka inuu qof mukushiisa keliya meesha soo dhigto waxay ahayd inuu qof aqoon leh oo hawsha la socon kara oo wax qaban kara uu keensado haddii uuna sidaa yeelin waxay noqonaysaa oo dadku u fasiran karaan oo siyaasiyiintu u fasiran karaan inuu rabay macnaha qof aan waxba ogeyn inuu meesha keeno si uu asagu wax u samaysto taas marka waxay noqonaysaa hadda ku noqonaysaa waxa la yiraahaa
انقلب السحر على ساحر قف سحر كيبا وكو قدومي كي سحر كسحين مركا أساقي أيا معناه مركا ورقف عن مناسبة هين دورتي ما أنت نقف كيبا أساقي مريد كل نقطي أو لفظ دون بشكل نقطي وحا أدان تي قف أقوم له أو خبرات له أو داد نمار داد لقا يقعنا أو نهم قري وعلان قبين أو دمع عن كتير لي هنو ماشي صور لغا مركو صور لغانا أو قفك على لما قاملو إلا أساقينا وحو سمعنا أيا وناك كان وحو وناك كله سمعنا أيا عيس وافقان وقف حتى قول كيسة أو لكن مناسب كأنه ماشي كان صدر سيدا سيهاي مركا لبدو دابا معني عرنتا ويسلو داقان أو نكي كاني جن نكي كانا بحيو ويان مدى كلا مركو ناشي كوشرتان وحاي تاي ودامدان دارس كان لا أما دول عرب تخليج العرب ودامدان هرتا سوماليا مرنا أسحانو ماها يان مركا ورنا أيقا بربوريين ما انتنا أيقا كورتا أغانو بربورين يان سببتنا محاي تاي waxyaalaha ay isticmaalaan ba marka la rabo in la ogaado waxa ay isticmaalaan lacagasha meel adduun laga bixiyo horta ma jirto oo macnaha hadayna humanitarian ahayn oo wax lagu marka cunto lagu gadaayo laakiin dawladaha hadii dawlad marka dhaqaale la seenayo waxa loo mariyaa channels la weelada hay'ada loo soo mariyaa hay'adaha samafalka ama hay'adaha horumarinta halkaas loo soo mariyaa ee dawladdaas oo wax hal mar la bixiyo ma aha waa wax مشروع دي مركز الفلويو انت كده بحاجة لبحنا يا مشروع انت كده ما لقول ترى يا وحاس ويا داق ذا الحاجة ذا لبحيو لكن ده كمش الدوم كمش قيسه بنجي هذا عالم كنا بنجي لا كلا حتى كان والسوق قبص ذا والدم بيوين ويا هرم بوا هذا لنا ويه متى وحاس ما يا دولة ده استسالة عن كل شيء يا استسالة كم بحنا يا ان دولة ده سعودية عربية وحتى تاريخ قرانة ان اي دولة دي محمد سيد برمكو وشري mar uu u tagay halkaas tagay oo boqorkii la soo kulmay wuxuu soo siiyay lacag dhowr milyan oo dollar soo siiyay wuxuu yiri lacagtan adaa iskale wadanka intaana ugu deeqay wuxuu yiri intaana adaa shakhsiyan u leh markaas yiri anigu shakhsiyan uma qaatay wadanka leh midda wadanka ku soo qarjay oo wadanka aan ku soo qaro wasaaradda maaliyadda ku soo shaqay wuxuu ka soo tagay markuu ka soo tagay waxa laga soo daba diray jaagii oo asaguna isku qoran yahay oo ku celiyay wuxuu yiri in hadana maxaa taa jeega laga soo tiray magacayga wasaaradda maaliyadda oo lagu soo qoro waa la iska dab u reegay bankigiiba ku xirmay bangi Mareykanka bay tagtay sanad iyo googo dadkii wasaaradda maaliyadda ka shaqeyn jiray oo maamul hayay way maqlayaan way ogaan karaan sanad iyo googo ku dhawaad bay qaadatay lacagtaas jeega soo isaga dab u reegay oo dhowrka milyan aha soo kaasas ma yeelin dawladda Cabdi Qaasim waan aniga kamid ahaa oo la soo shaqeynayay waxa dhacday 7 milyan oo Saudiga ku soo dhiib oo faraha ka soo saaray wuxuu dhiibay madaxweynaha Cabdi Qaasim inuu maqlaya laga yaabaa 7 milyan wax magshuufa baad iska ma aha waxa la qarqarinayay 7 milyan waa la fariistay raisul saari oo isku dhaceen waa la isku dagaalay lagu kala tagay iyo waxaana barkaa joogay waxa joogay barkaa aan khalif galay Allah ma mesh saas ugu tagay marka waxa dhacay ninka la yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf aadana madaxweynaha noqday hadana 7 milyan oo Saudi soo siiyay 7 milyan wuxuu soo dhiibay raisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Maxamed Geed inuu maqlaya lama yaabo taas hadda halkaas uu soo dhiibay asna waa la fariistay xaqayno kuwi ka dambeeyay sidaas 7 milyan 5 milyan yaasa loo isku soo dhiibay lacagahaas marka oo cash ah oo lacag cadaan ah oo la isu soo dhiibo waa adduunka oo dhan waa ka shaqo darro waa ka xaaraan ujeeddada lagu soo dhiibayo cash oo hal qof lagu dhiibayana waa labada qof ee meesha u sareysa ay isku dhaceen oo ay istagaaleen waana intaas inta aan 20 sano iyo ka badan aan la jiitamayno oo la rafaadno la baahnay marka hal la ogaado maxay tahay dawlad marba haday lacag cash ku siisay ma aan dawlad wadankaaga wanaag u rabtaa shakhsi baa ilaan ka dhigay ama dhoni hal maalin oo ku dhimo ama wadankaaga sharaf ka tag intaas baa haboon waa ka baxay aad iyo aad baad maasan tahay inta ay ku soo afmeerina barnaamijkeena maanta inuu kaga hadlina xaaladda imika uu marayo dalka Soomaaliya siyaasad ahaan martina uu noogu ahaa barnaamijka mudana professor Qasim Xirsi Faarax oo kamid aqoonyahanada Soomaaliyeed oo fadhiisu yahay dalka Canada mudana waxaan ku leenaa guuleysto okay assalamu alaykum maxaad sidii